وركي قدام بياني أخري وحنكو سوحري لكن وريني هرجيس عود كتشم بريد الديمقراطية جاي سوماليا كل تانية كل كينا دم بريكو هبي تهرني مو أنت كوري سنة بتكليو تبى إذا عدل اسمه صم وركي دحدي سانكو حسوستي إن مقعد عدم بدلو ونبدلو halkani waa radio argeysa warkaas wuxuu idin ka imanayaa radio argeysa codka jamhuuriyadda Soomaaliya hadii aad daawaday in badan maqli jirtay halkani waa radio argeysa codka jamhuuriyadda Soomaaliya waa halkan halka uu idin ka soo gaaro codkaasi waa studio-ga idaacadda radio argeysa ee magaalada argeysa uu yahay saldhigeeda koobaad markii wafdiga South Africa inoo yimaadeen halka keenay way yaabeen halka inay taalo suugaantii la duubay lixdakii wixii ka horreeyay todobiyo kontakii shan iyo kontakii shan iyo lixdakii halkan waxaan suugni markaa waxay saddex iyo kontakii waxaa loo bixiyay markaa radio hargeysa saddexdii magac kala galo radio Soomaali ale radio kudu radio Soomaali iyo radio hargeysa talidoo kale wuxuu ahaa baabuurkii aan ku sheegayay aanu kaga dhawaaqnay madax banaanida Soomaaliland in dib ay ula soo noqotay Radio Hargeysa waa goob ka mid ah meelaha taariikhda faca weyn leh ee ku taala Soomaaliland. Rabbi waxa uu leeyahay qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil caalamiin. Waxaan booqday xarunta idaacaddan iyo guud ahaanba wasaaradda warfaafinta Soomaaliland. waxaana durbadiiba ku soo jiidanayaa isbeddelka muuqda ee ka socda halkani. Radio Hargeysa waa idaacaddii ugu horreysa ee dunida oo dhan ku hadasha af Soomaali, iyadoo idaacaddani ay soo martay marxalado kala duwan. Waxaana xusid mudan in waqtiyadaasi kala duwan ay idaacaddani ahayd mid dhagaha dadka si weyn u qabsatay, haddii ay tahay waqtigii gumaysiga, waqtigii dowladdii kacaanka, iyo weliba haatan oo ay tahay idaacadda qaranka Soomaaliland. Radio Hargeysa waa idaacadda kaliya ee haatan ka jirta Soomaaliland, waxaana la kulmay qaar ka mid ah rugcadaayadii ka soo shaqeeyay idaacaddani ilaa haatanna ka shaqeeya, balse ugu horreyn waa kan agaasimaha idaacadda wariye Cabdirasaaq Maxamed Cismaan. waxaan idinka soo gudbin istaagi doonaa muddadii aad joognay idaacadda weliba intan wasiirka cusub ee Cali Maxamed uu joogay idaacaddu waxay tahay meelaha aadkii runtii khaalidow hawsha weyn ka qabtay runtii aad ugu mahadcelinaya hadday dhismayaal tahay imika studiyadii casriga gacanta ku hayno imika wuxuu sii gacanta ku hayan qorsheyna in studiyada laga dhigo casri oo doodaha barnaamijyada waxaasoo dhanba ay ka baxaan waxa iyadu aad iyadana uu ballaadhiyay wasiirku oo runtii tallaabo la tilmaami karaa in dhegeysiga idaacaddu waxaynu ku xisaabtanaa inta faraha badanna waxa weyn dhegeysiga idaacadda oo idaacaddu intay gaadhaa miyi iyo magaalada Garissa waa idaacaddii weyneyd ee shortwave-ka ahayd oo bariga dhexe qaybo ka Afrika qaybo ka hadda diyaar weeyey mashiinadii dabkeedu culus mashiinadii kicin lahaa dab u gaar aan ugu samayn lahayn meemka hawada kusoo jiray oo dhawaan bay hawada gelisa waxa uu wasiirku sameeyey in idaacadda FM-ka oo runtii kala yar dhegeysi fudud kana taa weyn si fududna loo helayo dadkii maanta moobilo yaryar iyo rikoodho yaryar iyo FM loo guuray in FM-ta xoogaa saarno xag dhismaa oo deebna dadka wasaaradda soo martay waad aragteen marmarkii wasaaraddu sidoo ku kulantay guud ahaan dushii wasaaradda waxaan qurxinay barnaamijyadeedii iyo kor wasiirku isagoo muddo wiiga joogay muddu magacaabay barnaamijyadii la tayeeyo oo ah waxa aynu xambaarinay idaacadda ka baxaya waxaan sidoo kale wasiirka aad ugu mahadcelinayaa runtii muuqaaladoodana waad arki doontaane wufuudda inta badan timaada meesha raadiyo hargeysa wasiirku runtii aad buu faansan tahay dee asaar qadiimi oo qarannimadeen iyo dowladnimada ka qayb qaadan karta oo marka lagu dhaado waxaanu haynaa kaydkii wixii ka horreeyey inta Soomaaliland madaxbannaanilixalaatankajumankii lagu dhawaaqayay kaydkeedii baa yaalla wuxuu dhan baa yaalla waxaasoo dhan iminka wafdigii South Africa ka simi xildhibaanada ahaa halkan markay yimaadeen runtii waxaan soo saarnay kaydkii sugaantii South Africa xornimadeeda looga dooday oo radio Hargeysa yaalla kaydkii markii xornimada la qaadanayay dushiye meelaha lagaga hadlay iyadoo sugaanta ay aboonadu garaacayaan ay leeyihiin South Africa xorriyadda gumaysiga iska qaado marka isbeddel farabadan oo muuqda oo wasaaradda ka socda haddii wasiirka taa deegaasimaha guud ee isagoo mustafashada isagoo suxufiyo runtii dadkii aqoonta suxufiyada lahaa iyo uu suxufiyay ka dhammaan maamulka uga mahadcelinayo arrin farabalaaran oo wasaaradda runtii sodonkaasina ay jirtay marka loo eego muddada yar ay joogeen arrin aad u qurux badan bay khaalid ka qabtay runtii oo aan ugu hambalyeynay wariye maxamed siciid maxamed iyo maxamed xasan cali waji labaduba waxay ka mid yihiin rugcadaayada muddada dheer ka soo shaqaynaya Radio Hargeysa waxaanan weydiiyey bal waxay ka xasuustaan
تاريخ دفع وين أي ذا عدني أدو استيبس بدن بو سومري راديو هرقيسة راديو سومال بو نغضي مكي دنبي راديو هرقيسة هاتنا كسون نغضي أدنا وحو كسون نغضي راديو عدك الجمهورية الديمقراطية سوماليا هاتنا وحو كسون نغضي عدك الجمهورية سوماليا شانتا استيب أيو راديو هرقيسة سومري وانا راديو وقود أوين تدك أفك سومالي كهلا كيد كهلا كير راديو هرقيسة إمكاد سومرتي وكيد كوين قبل كان جيس أفريقيا تدك أف سومالي كهلا وحكو كيد سن سوغان كلا قد سن تاريخ مدحوينيال تاريخ إن قبل نمدون أو شنطة سومالي هذا 1988 هبين كي إذا عدا شفتك أنا كتري سوغلين أسرم aniga muuse aadani loon jalaan xariste xasan shukri oo imka jooga oo operator ha anuu markaa istuwo barnaamij baan ahaa waa 27kii may 1988 xasan kooriyani loon jeebay istuwo halkan ka ahaa istuwo gobolada waqooyi ee warfaafinta waxaan garanayay inay galabnimadii dadka waa la xiriyay saddex shabadeey bandoobayd markaa waan garanayay inay soo galeen SNM hoggaanka SNM anu warkan ku qorna sagaalka habeenimada idaacaddu ka bixi jirtay warkii u dambeeyay anay akhriyay waxaan ku soo xiray halkan waa radio Hargeysa codka jamhuuriyadda dimuqraadiga ee Soomaaliya kul tan iyo kulankeena dambe bari kooda habeen duhurnimo inta koreysa nabadgelyo dibba idaacadda la isku soo noqon waa loo kala yaay dibba looma shidin idaacaddii ilaahayba kama dhigin ee sanamtii labadii barkii habeenimo أي سوق الشيء هل كما فردنا وتاريخ وين وهو اللي عدي أول شيء يا صومالي كو هذا الشيء هل كي لورد الشيء وحي سوى مرت سد حقيبات من وحي لوك الهير يوكدو هو مركي انجليز وطلياني هل كاك قاضي صور القضي مالتي فورد توقي أيا بوليسك أيا لي من ريدي وغن وحي ودح يهير يوكدو وقودر يعني علامة البوليس كلي ريدو جودي بارونيشري مركا واحد انجليزي او كاني سي دات كي رايت كاها مركا سومالي لها سومال لاند ودي وحي وكدوني يسير لسومال لها استرسيو وحا لوقي دي تولوي كوردن رادي يال لوديري نكا تولو مدحا دونيشي هر تولا او لا بريسا لوش دا فريوغا دا بدنا هالكا انانسمنت وحي دتك لغارسيني اي ورقا لوغشو هادانا والغر روح لغي تارلي halka hadii wasaaradda isgaarsiintu tahay waxa loo dhigay radio Soomaaliya halkaas uu noqday radio caadi ah markaa uu barnaamij jeelay laakiin aan recording lahayn oo live ah ayuu ahaa halkan la furay waxa la dhisay 1913kii waxaana ahayd kamid ahayd mashaariic loo dhisay boqoradda Ingiriiska dhimatay oo markaa ahayd amiirada dhexe ka taajka leh oo booqasho ku imaysa halkan ay furto waxaana kamid ahaa goodirka maxkamadda sare waxa kamid ahaa airportka waxa kamid ahaa halkan waxa kamid ahaa isbitaalka guud waxa kamid ahaa aqalka dugay state house ka waxa waa badnaayo marka laga hadlayo taariikhda idaacadda radio Hargeysa waxyaabaha la xasuusta ama shakhsiyaadka la xasuusta waxa kamid ah wariye Hussein Abdullahi Deeqsi oo kamid ah wariyasha taariikhda facaweyn leh ku leh idaacaddan muddo dheerna ka soo shaqeynayay waxyaabaha la xasuusta kale waxa kamid ah in Hussein Abdullahi Deeqsi yahay wariyihii ugu horeeyay ee ku dhawaaqay halkani waa radio Hargeysa codka jamhuuriyadda Soomaaliland isla markaana ku dhawaaqay madax banaanida Soomaaliland 18kii May 1990kii Hussein haatan horteeda ayuu fadhiyaa radio Hargeysa dhexdeeda ayaan labadooduba joognaa Hussein soo dhawow aan bal looga waran maalinta qudheeda aad ku dhawaaqday madax banaanida Soomaaliland ay dib ula soo noqotay iyo isbeddelkii ka dhacay xilligaasi gobolladii waqooyi ee Soomaaliland waxaad nooga sheegi kartaa maalintaasii anigu warka kumaan qornayn khaalidow waxa jiray waxa xogayay oo raafinta ahaa oo markaa wasiir mataliye xogayay oo raafinta ee SNM Cabdi Yuusuf Cali Boobe waxaanu sanayaa Ilaahay caafimaad asiye waxaanu ducaynayaa wuxuu ka soo qaaday ajrad magaalada Burco dabadeedna wuxuu keenay Darbiisa anigu guriga jooga ayuu Hussein loo yeero sidii baan ku yimi warka aan ku akhriyay markaa warka markii madaxdiisa aan sheegay
شركي بيلها سومالا نمجالا برعو وحا اي قوانيين ان وقوي قولي ستاقو سميستانا دولد مضح بنان باي وحا بلاوانتي رصاص مركا استوديا هنو كهاليني استوديا اكوستيكيس اما بالاهن عودك قبطا له موهاين ودوحوها استوديا يبيابا مستيل اورنجري اسكاور او قحونتيا دا لقو بحنجري دادك قرانيا قرانيا ايا كدارة دا كوحدنا لحظة يضانا واحا كوحدنا استهاسي اي يرو برنان او مرايدي كوچرتو ايا نودحيانيك ايو فرصامي قانكا مركا ايدا عدو دي دابا دينا عانوكو وركي كوچران سلاك عانتي محار دعيبا نوچي دي ويفهموا اي مركا وركي وان دمي مركا نمي بان صبحو عن الوار محاجرة مركا سويلي دا وركنا لقرية سالو دبال دقية مركا مقالة دا واحا يسقبصدي مدفع بوري نوع كستا او عيدا مدي تشوغا هايين ايه عرك اللوفي ان مالتها سوحة تكون واقصة واحد شريه هذا مو كلا دنبي مالمه محايا ذي الدلكة مجعيسة اللي صوص هاري قولها وزيرة اللي صوص هاري لما الموضوع كلا دنبي وكلا دوين بهاي لما ضع مالموضوع شفت جاي ورك اي يجونا نسيبنا كسوا جاي طب انا مالتي واحد يجي شركة اللي صوص هاري الدلكة مجعي الله بحنايا مركليلي سومالان وي عجلد او سوق هذه عبد يوسف على باب برعه وكسوق هذه واكو دواقيست غوانك او لبدان شيغيان الله ونحرسته مركا ورك دخديسان كوسيداي ان مالنت الدلكه لو دواقينا وحا اذا عدها الكو دغيدو اما مغيدو وها هلكن وا هرغيسا راديو سومالي هلك برغي حكومتي الصومالية وها هل كان هو راديو هرجيسة عدك جمهورية الديمقراطية الصومالية مركا هل كان هو هرجيسة راديو الصومالي حلقي إنجليزكا أي لغو حلقي نجري طب إذا مركا أصوان قلناي إذا عد ما حن قبلونه هل كان هو هرجيسة راديو الصومالي إلى المرة كنا عدك جمهورية الديمقراطية الصومالية هل كي هل كو مركا وراها هي هل كي لحظة كبير كعلي هل كان هو هرجيسة راديو الصومالي dabadeedna inanki xiriiryaha ay warkay ugu soo dhaweeyay wuxuu yiri halkan ugu hargeysa radio Soomaali waxaan idin ku soo dhaweynayaa warkii uu noo akhriyay Xuseen warkii dhexdiisa markii marayay maalinta markii warkaan bilaabay kuma sii tashan sida ay ku timi dewaa magaranaysa waa xiyaaba mucjisooyinka warkii dhexdiisan ku xasuustay in magaca idaacadan bedelo oo nu bedelo halkan waa radio Hargeysa warkaas wuxuu idin ka imanayaa radio Hargeysa codka jamhuuriyadda Soomaaliland hadana maalintii dambe waxa lagu dhawaaqay dawladdii u horeysay Soomaaliland ay yeelato taana waa akhri qalido kale wuxuu ahaa baabuurkii aan ku sheegay aan kaga dhawaaqnay madaxbanaanida Soomaaliland in dib ay ula soo noqotay waa baawurkii aan ku sheegay in kulahaa jiinka ka dugayo dhexda ayaa laga soo jiiday markii ay halka ka baxsanayeen ciidamadii kala duwanaa ee xukuumadda military-ga ahayd waxa saarnay 12 kilowaad inkastoo imikaan shaqeynayna fulisatay laakiin xilligaasi waxay ahayd mid si weyn noo caawisay waxaan jeclaan lahaa inaynu taraygareyno inaan gudihiisa marka gaarigana sidiisa muxuu yahay gaarigana waa haweeye waa baawur chinese ah kuy baawurti ruushka kale shabaha marka xilligi dagaaladu socdeen ayaa halkan la keenay saddex gaari oo kan warar isku saaran yahay mid mishiin ku saaran yahay iyo mid studio ah oo idaacada lagu talagalay idaacada lagu talagalay maadaama idaacadii halkan idaacad soconaysa ahay idaacada ha oo damage dalka marka dagaal ay ka socdeen ayaa lagu talagalay waxa laga soo qaaday Muqdisho marka si idaacadii u bedelo radio Hargeysa oo laga dhigo in radio Hargeysa ay shaqeynayso waxaan ogsoonahay in idaacaddu halkan ay burburtay markii weysay markii ciidamadii xukuumadaasina ay ka baxayeen ay ku sii dhufteen baasuukayaal wararlashada idaacaddu ay lahayd marka dawladdu mar walba waxay u arkaysaa idaacaddu inay muhiim u tahay inay muhiim u tahay saane hawada uga baxay sababtaas ayaa loo keenay idaacad soconaysa marka lagu soo yara dhawaado dagaalka baawurta waa la dhaqaajinayo goobo kale la geynayo halkaasaa laga taagayay aan teen bay lahayd dheer oo loo xidhigay oo sida ateen kale oo kale waxoogay ka yara yara laakiin portable markiiba xidhimayay sidaas ayaa maxay heday ay aamiyad u siinayeen
oo ay ka dhigayeen in radio Hargeysa uu la shaqeynayo maantana gaadhigani waa taariikhda faca weyn le ay haysato radio Hargeysa aad iyo aad iyo aad baan ku soo dhaweeyay markaa dadka u sharax maxay yaala kayd nuciyeen khalad baan ku soo dhaweeyay markaa marka laga hadlayo radio Hargeysa halkan iyo Soomaaliland oo bucdi kaydka qaranka gaar ahaan warbaahinta oo dhan halkan waxa ku duuban kaydkii oo ino yaala inta si sidaan tilmaamay runtii ah inta ugu muhiimsan ee kaydkeena oo hadda cajadaan gacanta ku hayo oo reel turiiro rikoodhadi waaweynay wareejinaya lagu duubay waa originalkoodii dhammaantood inta la waana taariikh runtii aad u cajiib oo markii wafdiga South Africa ino yimaadeen halka keenay way yaabeen halka inay taalo sugaantii la duubay lixdakii wixii ka horreeyay 7-kii shan iyo kontonkii shan iyo lixdakii oo runtii badankoodu ka hadleen xornimo doonkii rushiya iyo afrika sida xornimada u qaadan lahayd oo runtii halkan yaalo qaarkooda dhegeysiinay waxaana tilmaamay in museumtu taariikh halkan taalla ay tahay taariikh afrika oo dhan soomaalilan oo qudhama taariikh afrika wax fara badan ka tari karaso oo runtii kaydsan barnaamijyada ku jira codad iyo taariikh iyo sugaan waa kayd runtii intii noo badbaaday demirkii burbur ku dhacay rag waaweyn gacanta ay ku hayeen intii kaydkeenna ugu muhiimsana runtii waana kaydka radio Hargeysa waa kaydka qaranku uu leeyahay hadday tahay marxaadii la soo maray xornimo doonkii gumaysigii taariikhdii idaacadda radio Hargeysa dhan waxay sii deynaysa warar rikoorgelin jiray meelahaas aad duubi jirtay marka laga soo tago taariikhdaas iyo duruufahaasi kala duwan ay soo martay idaacadda radio Hargeysa maanta waxaa ka muuqda horumar la taaban karo oo dhinac walba leh haddii ay noqoto isbeddelka qalabka ay idaacaddu ku howlgasho iyo weliba dhismayaasha kala duwan maanta inta halkii maalin ka qurux badan yihi ma arag adigoo maqaataa ka tii halkanaad fadhiyaa sidii kaad ka tii waad garanaysaa few months ago lord bothcore maantana waa quruxda intaa leg leh istuudiyaasha waa gasheen waa arkteen sii weegiin masaalic badanna way socdaan intii wasiirkan weliba nooyi wasiirka macalimaan reexaan ilaahay ha u daayo meesha si fiican buu kuga shaqeeyay idinalka markhaati baa tigo anugu masma lahayn suurtagal bayaanu qaysa mashruuca intaa leeg in muddada intaa leeg lagu qabto waanu qabtay hawlo badan oo kalena hadda u wadaa wuxuu kaloo gaadhsiiyey efemyadii oo dhan hadda oo iyana shaqaynaya oo ku shaqaynaya melbourne waxa maanta jooga wasiir cali mareexa intuu kusoo kordhiyay muddo yaro imika u joogay weligaa lahay wasiir tallaabooyin noocaasa qaada inuu soo marayno intii halkan aan joogay intaasoo wasiir isku bedeleen meelaha ugu bajadka badan warbaahinta adduunka ayuu kala mid digay imika durba oo waad arkaysaa quruxdeeda bilicdeeda dhaqaalaha uu geliyey sida uu habeeyey waxa uu sameeyey xataa qalabkii ugu casirsanaa wax lagu duubayey hadday noqoto kuwa codka duuba kuwa sawirada duuba waxa uu qurxiyey dhammaan xayndaabkii meesha gudaheeda oo inadaraandaraad ku noqonayso waxa uu sameeyey rules and regulations meesha durba kahna qaaday waxaa isaguna halkani ku yaala s l n t v oo ah telefishinka qaranka somaliland waxaana uu ka mid yahay isaguna goobaha isbedelada muuqda ay ka jiraan muddooyinkii dambe walow halwadeennada halkan oo aan la kulmay ay ii sheegeen in uu weli socdo isbeddelka dhanka horumarka ee loogu tala galay in la gaadhsiiyo tv-ga qaranka oo ka mid ah muuqbaahiyaasha ugu faca weyn somalilan